بسم الله الرحمن الرحيم داود يال كنا سر واجه ورك دمبلك ورك قطب ورك نعت كدا وندو انتان وحكم من غنا يا ترى ذا دي يا كجر ويل سكر ليا يسود وكلا حوججي معارض كا وليكو هنجب يا إن أيقاض يا دولان علوس وحن ذي سو قد بندو نبنت لنا ويا نكدا واقضي هل كا يسقوجي سكوح لاسي ترى ذا جديد كدا قال أي كقب سطاي يسود وكلا آه أو حبسية يا سبيتالا soomalilanna waxaay wararka ugu cusla ay qorshaysa in ay ku ekayso laascanood iyadoo weliba lacagtii ugu badnayd ku qarash garanaysa dagaalka magaalada garowe oo ay u aragto in caawa uu ka saaciidayo qabsashada magaalada laascanood iyo degaanada ku hareeraysan wararka kale ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya rasal wasaare xamse cabdi barre oo si deg dega kaga hadlay dagaalka garowe iyo sidoo kale fariin gaar ah oo uu soo bandhigay xilli deni iyo ra-isul wasaare xamsen dagaal culus uu ka dhaxeeyo wararkii ugu dambeeyey ayaannu idiin soo gudbin doonaa iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidanka militariga soomaaliya ee dhowaan la magacaabay afar arrimood oo xasaasi ah oo horyaalla kadib falcilin xooggalna waxay ka dhalatay xilka qaadisti genaraal odawaa yuusuf ragge oqaalka shier garoo egsaar kuna xirno wararka dambaalka wararka kuna soo dhowow oo markasta ku xirno wararkeena si maralba ay kuusoo gaaraan wararkeennana waa falowgaraysa beyjka a si ay kuu soo gaaraan wararka kala duwan aanu ku bilownay warar hoose oo soo baxay ayaa waxa ay muujinayaan in tirada khasaaraha dhimashada ee dhaawac uu yahay mid marba marka ka dambaysa sii kordhaya iyadoo weliba maqhribnimadii hore la xaqiijiyay in tirada dhimashadu ay gaarayso saddex iy labaatan ruux halka dhaawac u dhaafaya soddon ruux balse goor dambe ayay tiradu isbedeshay wararka la helaya ayaana tilmaamaya in tirada dhimashadu ay gaarayso ilaa soddan ruux sida ay xaqiijinayaan wararka laga helayo isbitaalada iyodhinaca kalena waxaa soo ifbaxaya in puntland ay u labisatay una diyaar-garowday dagaalka ugu aadka oo ay ku soo qabanayso genaral jimcaale iyo sidoo kale kooxdiisa hor joogayaashu a ciidankii maanta dagaalka ka dhaliyay magaalada garowe caasimada puntland taliyaha ciidanka booliiska puntland ayaa wuxauu xaqiijiyey in la qaaday tallaabooyin deg dega ولو جواب يورا كلا سوق هذا مو من عبد الشرع أي حق يجي إن أي ساعة كجد جوابين ورا لو هذا حرونت برلمان كبونتلان تلان يو عيد إنك جدنا يو كذا الدستور كان وحوا إن وحوا ويا ري عاد وكسر دولي بون يجري كذا جعان تكو دجان جديد دجال وأي كوه والجري سكوحدو وحوا كلا إن أي جبيان جودهم بكوحي إسيسوا أبابلي إسيسوا الرصدي أدونا in ay gacanta ku dhigaan xarunta baarlamaanka iyo sidoo kale guud ahaan magaalada garawe waxa uu xaqiijiyey intre maxaabiisa ay gacanta ku dhigeen in kastoo uuna sheegin cadadkooda balse xogaha soo baxaya ayaa tilmaamaya in gacanta lagu dhigay ilaa shan iyo toban askari oo ka tirsan ciidamada b m b f waa ciidamka b sf gaar ahaan ciidanka danab ee uu uh, hogaaminayo genaraal jimcaale sidoo kale waxaa xogahanu heleyna ay tilmaamayaan in tirada dhimashadu ayana ay kor u dhaafayso dhinaca ciidanka jenaraal jimcaale ilaa shan iyo toban askari dhinaca kalena waxaa jira tira dad shacab ah oo iyaguna buuxiyey tiradana sii kordhiyey ciidamada sida gaarka u tobabaranay hayadda difaaca xebaha iyo badda iyo biriga ee puntlan ayaa waxa ay sheegtay in ay xaqiijisay gacan kuhaynta magaalada garawe balse rasaas goosgoosa ayaa laga maqlayay qeybo kala yeah duwan oo ka tirsan magaalada iyadoo weliba uu mar dagaalku dib u qarxay caawa isla markaana la maqlayay huganka iyo sidoo kale daryanka rasaasta culus ee ay isweydaarsanayaan puntlandse waxay ku adkaysanaysaa in ay soo afjirtay kooxda islamarkaana ay ka saartay jenaraal jimcaalihii ka soo guuray furinta hore ee dagaalka lascanood dhinaca kalena waxa uu aruurinaya markan oo uu u beddelayaa arrinta dagaal qabiil sida xogta aannu ku helayno iyadoo laga soo rari doono booska mucaaradada siyaasadeed iyadoo weliba beesha ciise maxamuud ee magaalada garowe qaybo badan oo ka mid a ay ku biiraan dagaalkaasi isla markaana ay biritaarayaan ciidanka jenaraal jimcaale jamac takar xogaha aanu helayno ayaa dhinaca kale waxay muujinayaan in isimada dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradku ay ku howlan yihiin sidii colaadaasi loo demin <simitation> lahaa waxgaradka isimada iyo sidoo kale guud ahaan salaadiinta puntland isimadu doorkooda ma ay qaadanin inta dagaalku uunan bilaaban marka laga reebo in bilowgii hore aaga garoonka diyaaradaha markii lagu dagaalamay inay door ka qaateen sidii loo demin lahaa balse arintaasi aan laga guungaarin qodobada la ysku hayo wakhtigaasna waxay ahayd waxaa la ysku hayay doorashada golayaasha degaanka ee magaalooyin kala duwan balse furista dastuurka ayaa ku soo birtay dhinaca kalena guddoomiyaha golaha wakiilada ayaa ku adkaysanaya inuu furaya dastuurka islamarkaana ciidamada ammaanka looga baahan yahay inay difaacaan go'aanada hayadaha sharci dejinta dhanka kale ra-isul wasaare xamse cabdi barre oo la og yahay in dagaal adag uu kala dhexeeyo madaxweynaha puntland saciid cabdulahi deni ayaa si deg dega kaga hadlay dagaalka maanta ka dhacay magaalada garowe ra-isul wasaare xamse cabdi barre ayaa ugu horeyn waxa uu diray tacsii ku socota helada dadkii dhintay iyo sidoo kale kuwa ku dhaawacmay dagaalkaasi uo kaga tacsiyadeeyey nasiib darrada ku habsatay xilli ay dadkaasi ku sugnaayeen mid ka mid a magaalooyinka ugu amniga badan dalka waxa uu sheegay raisul wasaare xamse cabdi barre in ay xukuumaddu ay aad kaga xun tahay arrintaasi isla markaana uu dhinacyada waxau ugu baaqay raisal wasaaruhu in ay si deg dega xal u raadiyaan lana joojiyo xabad wax ku xalinta iyo sidoo kale xoog wax-ku maqooninta ayaa sheegay in dadka garowe aynan mudnayn in rasaas lala dhico islamarkaana hantidooda iyo sidoo kale dhiiggoodaba la baabi'iyo wasaaraha xukuumadda soomaaliya ayaa sheegay in xukuumadd ay door ka qaadanayso sidii xiisadaasi loo damin lahaa isla markaana ay qaadanayso door ku aaddan sidii xal waara loogu dhammayn lahaa isfahamna looga gaari lahaa dagaalkan dhiigguu ku daatay ee ka dhacay magaalada garowe saare xamse cabdi bare iyo saciid cabdulaahi deni waxaa ka dhexeeya dagaal adag oo muddooyinka lasoo dhaafaba warbaahinta la adeegsanayey kaas oo xooggiisu uu ahaa in ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale siciid deni ay dhinaca warbaahinta isku mariyaan fariimo kala duwan kadib markii ra'isal wasaaruhu uu dhaliilay waddada siciid deni uu puntland ku hogaaminayo oo muddo kororsiga iyo sidoo kale afduubashada doorashadu ay qayb ka ahayd inkastoo raisal wasaar xamse iyo kooxdiisuba ay muddo kororsii u dhaqaaqeen haddana waxau u arkaa in puntland lagu caanamaalay qorisku dhiib doorasho wadar ogol iyo sidoo kale isbeddel kala duwan oo horay ay u soo martay puntland madaxinayaashii kala dambeeyey ee puntland ma jirin midkoodna dagaal dhiig uu ku daata kuma gelin magaalooyinka puntland isla markaana doorashada dad uma layn balse siciidani ayaa loo haystaa inuu Qaydad, hiligan, u xasuuqay dad magaalooyinka boosaaso garowe iyo sidoo kale xilligan oo dagaal uu ka socday magaalada garowe in tira dada uu ku laayey oo weliba uu adeegsanayay mar walba ciidanka ilaalada badda iyo biriga ee dowladda puntland ee b n b f kuwaas oo dagaalkii maantaba kaalin weyn ka qartay qoryaha culus ayaa la arkayay -ar iyadoo labada dhinac ay adeegsanayaan waxaana si weyn looga arkaeyay magaalada iyagoo ciidanka b m b f ay ku dagaalamayaan qoryaha loo yaqaano dhishiikaha iyo sidoo kale hubka noucyadiysa kala duwdhinaca kale hadii aanu eegnana somalilan ayaa waxa ay ku biirtay dagaalka garowe iyadoo saacadihii ugu dambeeyey warbaahinta iyo sidoo kale qalabka kala duwan ee layska arko islamarkaana layskugu gudbiyo fariimaha ay saraakiil iyo sidoo kale xubno kala duwan oo ka tirsan puntland ay tabinayeen wararka iyo xaalku sidauuyahay iyo sidoo kale in baaboonin lagu sameeya dhinacyada iyadoo weliba puntland la aaminsanyaha inay ka dhex hadlayso qaar ka mid a xubnaha hogaaminaya dagaalkani ka socda meelo kala duwan oo ka tirsan magaalada garowe puntland in dagaal uu ka dhaco isla markaana hartida dhexdeedu ay isku mashquusho waxay kamid yihiin arrimaha somalilan ay caawa u aragto inay ka saacideyso qabsashada magaalada lascaanood ee gobolka sool maadaama dhammaan ciidan wixii ahaysay somalilan ay ku soo socdaan kuwana ay soo gaareen magaalada lascanood degoonyaheeda iyo sidoo kale deegaanada ku hareeraysan puntland ayaa horey waxa ay u haysatay digniin ku aadan in somalilan ay dagaal ka qarxinayso deegaanadeeda waxaase isha lagu hayay magaalada gaalkacyo ee gobolka mudug oo ah meel ayadu u nugul in dhaqdhaqaaqyo colaadeed ay ka dhacaan maadaama laba beelood iyo sidoo kale laba maalmuulba ay wada degaan halkaas oo la filayey dad badan aaisha ku hayeen balse markan diriirtii la filayey gaalkacyo ayaa si tooso lagu wareejiyey garawe iyadoo markaan ciidankii hartii ee ku sugnaa laascanood qaar badan oo ka mid a ay ku sugan yihiin gudaha magaalada garawe saacadihii ugu dambeeyey ciidan uu hogaaminayo janaral jiq oo ka mid a saraakiisha sarsare ee ciidamada deegaanada puntland ka tegey isla markaana hogaaminaya ciidan uu abaabulkooda si gaara uga qeyb qaatay madaxweyne ku-xigeenka puntland ayaa iskaga baxay jiidda hore ee dagaalka magaalada lasacnood iyagoo dib ugu laabtay garowe kana qayb galay dagaaladaasi xoogaha soo baxaya ayaa dhinaca kale tilmaamaya in xogogi s a c ay haystaan fursad weyn oo ah in ay sii dagaalamayaan iyagoo weliba aan haysan garab kaga yimaada puntland iyo meelo kale saraakiil iyo sidoo kale hogaanka ciidanka aanu xili la samaynay ee dhinac ic c ayaa waxay sheegeen in dhulbahanto keligiis oo aan midaysnay uu kow iyo labaatan maalin oo dagaal toosa uu kula jiray somalilan xilligan oo ay haystaan hubka culus iyo sidoo kale ciidan isku duban oo la diyaariyeyna aynan jirin walwal ay ka qabaan xitaa haddii ay baxaan dhammaan ciidamada kala duwan ee gurmadka ku yimid wxaba ahaadeen dhulbahantaha kale ee ka yimid dhinaca etoobiya iyo sidoo kale dhinaca gobolka togdheer ama cayin waqaalka shirgaro legsaarkuna xirno wararka dhambaalka wararka falogara beska si marba wararkan a kus